سونار یاشن سوی مردم داد که آور نمی کلمه وقتی که تایم به که هدان کلمه وحی وقتی که چو به که هدان ما تو وحن بودن او مهینه این دیم لوگو نقضو بیم لگه حضو مناسبت دا مدح بنانی دا یه دولت نیمه دا سومال لان لحی لواتن کی چون iyo 18 kii may ka dambalmay 22 ka joon wa maanta ila shalay ila darad aynu maqlaynay in golaha baarlamaanka ee ingiriiska xubna baarlamaanka ingiriiska kamid ay geeyeen dood ah in Soomaaliland la aqoonsado baarlamaankeenu shalay ka hadlayay isagoo dawladda iyo baarlamaanka iyo mudanayaashi hawsha keenay hambalyo u diraya anigoo ku hadlaya afka dhaqanka afka siyaasiyiinta afka shacabiga Soomaaliland oo dhan qadiyadaasi madax banaanida Soomaaliland xubnaha baarlamaanka Ingiriiska ee halka ka hadlay ama geeyay qadiyadeena waa u mahadcelinayna abaalkaana waa u haynaa waxaan arkayay qolada koonfureynu wax iswada lahaan jirnay oo dawladda Ingiriiska iyo aad u hadlayo wasiiradu ka mid yihiin oo lahaa midnimada iyo qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya hal la ilaaliyo nin ninkaasi waxaan isla hoos imu eegino madax banaanina uu ka hadlayaa xamarna waa lagu ilaaliyaa hadday ciidamada banaanta Soomaaliland baa madax banaan Soomaaliland baa dawladda Soomaaliland baa calan leh Soomaaliland baa lacag leh Soomaali baan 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 cid ilaalin laakiin nin la ilaaliyo oo haddana madax banaanina hal la ilaaliyo anigu maan fahmin abaalkoodana waxay nagaga filan taariikhda intaynu ku hayno 26kii Juun xorriyadda markaynu qaadanay Soomaaliland iyada go'aansatay inay la midowdo oo ay dawladnimadeedii iyo madax banaanideedii kalgacal ay Soomaalinimo u qabtay ku darsato Soomaalidii dabadeen xorowday wixii inaga ina gaaray markay aragtay oo Jabuuti ba ay ka mid tahay xud dawladnimadeedii way iska haysato gooni bay haysatay maantana waa taa ku naaloonaysa ee dawladnimadeedii haysata casharka inaga inaga baratay bay Jabuuti dawladnimadeeda ku haysata laakiin golada koonfur inaanay abaal lahayn waxaad ku garanaysaa Jabuutina waxa uu yiraahdaa waxa uu yaqaanaan hiil walaal innagii dawladnimadeena siinayna waxay noo yaqaanaan Soomaali diid waxay noo yaqaanaan Soomaali diid marka abaalkooda intaas ay nagaga filan Soomaaliland waxaan leeyahay Soomaaliland markay soo gaadho dawladnimada iyo qarannimada iyo jamhuuriyadda jiritaankeeda Soomaaliland waa mid ha ku degmira ha ku habsaamina wada hadalka iyaga iyo kale waxay shaqeeyo xisbiyada iyo siyaasadda kala riixashadeeda hammoodina inay tahay goldolole laga soo geli kare halkaa mid baanu ka nahay qolada talada Soomaaliland haysta maanta ee hoggaanka inoo haysta dawladda ama xisbiga kulmiyana xildhibaanada baarlamaanka Ingiriisku laba qodob baan hadalkoodii ka qaato waxyaabihii doodooda ay ku xoojinayeen waxa ka mid ahaa inaynu doorashooyin xor iyo xalaal qabannay oo tiro badan iyo inaynu tacliinta rag iyo dumarba ka sinnay labada qodob baa mooday inay hadalkooda ku jiraan doorashooyinkii laynagu majeertay iyagana aan ilaalin oo sidoodii aan u qabanno iyagana intaasaan faraya waa dardaara Soomaaliland nimo